الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين لمانتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقال لا تاجن واتقرن إنسان أنتي نبضني وحنو هلكن كسوت يدين يا أوجيسيس كسودا برشادة كل قن مقالة برع حرود تقبل كتقدر هلك أسوأ كسوت يدان ولا لها أحمد يا محمد وأيكو قمن دونان كل أنواع الجرينات oo cinwaankiisu yahay laba nololood. Kulankaas oo ka dhici doona hoteelka Daalo ee magaalada Burco maalinka Jimcaha salaada casr kadib waxa ku wehelin doona kulankaas labada sheekh Sheikh Faisal Ali Farax iyo Sheikh Faisal Maxamed Ali. Bulshada kulanku uu furan yahay wax dhaqaalaha lagu soo geli maayo. Waxa halkaa ka jiri doona weydiimo la weydiin doono bulshada isla markaana la gudoonsiin doono abaalmarino hamogaanina. Waxaan ku soo dhaweynayaa walaaladay Axmed iyo Maxamed. Axmed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaanba walaalayaal waan salaamaynaa salaata islaamka bacdalsalaam. Waa inta uu walaalkay sheegay, insha allah waxaan idinka rajayn doonaa siday Hargeysa noo soo dhaweysay, Boorama ay noo soo dhaweysay, inaad idinkuna aada noo soo dhaweyn doontaan insha allahu tacaala, oo aanu isdhaafsanno isweydaarsanno wixii khayra marka insha allahu tacaala ka soo qayb gala insha allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahay baa mahadis ka leh. Cabdimaalik, waan salaamaynaa ummadda soomaaliyeed meel kastii joogto. Khayr Burcana waynu hambalyeynaynaa, khayr baa idinku soo socda baan leeyahay maasha allah. Waxaanu idiin sidnaa wacyigelin qurux badan oo fiican waad ka heli doontaan iyo maxaadiro fiican maasha allah nagala soo qayb gala. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa maasha allah shirkadaa ka soo qayb geli doona ee abaalmarinta siin doona dadka su-aala ku guuleysta. Shirkadan la taaganahay haas oo naga caawisay safaradii oo dhan, shidaalka iyo saliidda iyo waxyaabaha aan u baahnay. Cabdi Maalik, aad baan kuu salaamayaa. Ummadayna garanaysana waxaan leenahay adi salaamayna. Halkaa waxaa kaloo jira Maxamed ow, aan dadweynahana u sheegaynaa si ay uga faa'iidaystaan su-aalaha si toosa walaaladan u weydiin doontaan. Oo ay tahay inay ka jawaabaan su-aalaha idinku taagan sii diyaarsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.